kan maxaa waa suuska dhigooday? Xalal leh jiim la tagay ninkan. Hay, maxaa kugu dhacay? Aniba jiimaa dhigtaa. Jiim tabar mab u hayay inaa dhutiya waaye. Saaxiibo, meeshaan iga tagna xabay ay soo socotay. Yaa, waraaba keentii. Ikhlaasan yaa, waqti wax yaraa dhimine. Iyaa, adii inta dhanaa. Ay, wax hadday dhacso waasan ma dhuntii istay. Ilma zimana la tahay. Ilma yamana ahay. Ogow, ina tahay shiid, ina tahay baahi, jeebkaaga fiiri, dhaqaalahaaga kobci, beentaada badan, shukaansigaaga badan, camal male, shuqul male, brr! Walaalow Cali oo baryahan waa yaabana. Haa ka eebso Istanbul. Inya jiim tagay yiraahaan kusugis baagaagu komisoon ma. Kowbal. Asa inya idaacad tagay yiraahaan wariye uma qalantid. Labay labo. Haye. Yatii ugu dareedsa waxay ahayd tartanka heesaha inta ka qayb gali maaga waxa iga daba yimiday. Uulow dhuxulow. Ee mugaan aan waxaan ahaa waa is aqaan la inta sa corona walaalow. Warniyo shactroono waate hal mar qosol. Ornio dadka cabada lagu dilaa qoslaa ugu dilirta waxa iga tag Wariya Salmo kalbi abbi kan noonta wax istaayey baa ku soo wada dunyo kan kan soo arday soo arad baa ku kan iyadta ku igfaqday laakiin dhanaan ma maxaa biyaan aa boo tubada goodi taksa shubtee taaski tunjas agyan tunjia kasa shub. This is the way I like to work it. Never gonna stop while I'm hard working. I am in the zone where you can't stop it. Hitting in your body, I've been spying for the bin. So move out the way. I am a rider. Iyal suuqintan, iyal suuqinta kala jirin oo commentiga xun loo soo qoray oo waaritay. Ha ku aaytamin gurigeey. Waa waxun madhin wallahi. La ilaha illallah. Waa wallahi waxun madhin. Tiriya le taran leliyo Tiriya le taran Arraga agutaro Kalabu yalla qaran Walali mara tiksum Tiriya somaloran Wadal saluhay Hurti ina shabiyata Shaki mkujure Gabarta uumaga adkat Eko somart ishek Sorek sa Abdulqada Kudagasit Daftu dhoneo Wa isku ariri ya Isku so gamba Hay dagasit Wa kana wa haalla Uktubu lkafa Kada animal kafa Hikmatu lukul mankan katib Sadak Allah al-adim Awawo game kan qatar waas. Bisinka ya tii bish kun aad. Ka wadi ani waay. Oo ina dhacal ma maad ba korta aabi. Ah. Awawo ma qadar. Ma awu wal khayra. Wa hel kufi wal khayra ba korka dhigta. Haqi wa ilaahi. Haqi san hiksana ya. Adna goy si hadigi. Ilindu ma hisma lahi. Wariyahe. Ordo sigar no doon bal xaraaranayse. Hayuwaayahay Asxaabey xaraada ay haysa siyaad ii sheega bal Waraa anaga bako inta sigaar u dirsanayo inta keymaana inta fadhiisano Haddii aad xid maqan tahay banooniga macaan male waa laacibin daayaro banooniga maamulayaan degmadeed ayaa xid banooniga nabasto karoosyada naqado shudadka gosha ku aadiya alaal ku joojey degmadeed xid oo inta ku baqaysla markay kaga camaysh